عذبوا
naku maini idina kamara ine sauna badi elio sura boku maridi alo shuna ku maini idina kamara ine sauna badi elio sura boku maridi kama baban mianti siari dai anna sau ana aniyo ada walidi kama baban mianti siari dai عاشق هايدا أذن عانو إيو نبا عمرقا كنولو وبدوا لا عليا ودود لا غفانا عاشق قويدا عاردي أن عاشق هايدي أذن عانو إيو نباد عمرقا كنولو من عانان كيابي عسان مدوجي عزاد قد كنولا رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ددوينان شرف طلاء راع راع عر وفتقان قالق آي سلطان كهو قامين يا عقاشة يا قدد يا عبد الله سعد يا حلبان الله الله حلبان حلبان عبد علي ووقت جي صويبك قبي هاي يا حلبان عبد القادر موسعي وكصوص الله يوم dadweena halkan lagu soo dhaweeyay waxaan salaaya salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baada salaam waxaan halkan u nimid inaannu tolka soo booqano oo nu xilibaanka cusub iyo ka sii socdo barno dadku waxa weeyaan markay wax doonayaan inay halkii ay wax ka doonayaan dadka arkaan oo waayo hooga iyo arrinkooda iyo wuxuuda ay la socdaan dadkuna ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan sida maanta aad soo dhaweyseen marka waxaan u soconaa in xilibaanka doonaysaanu idin tusno waa ninkaasoo wuxuu sitaa guulaha ama waxaa la yidhaahdaa hudhud calaamada hudhudka la yidhaahdaa haa af carabi marka waxaan doonaynaa inaad ninkaa doorataan oo waa ninka keliya waxa weeyaan ninkaa iyo ninka cabdiwahaab sheekh maxamed layla iyo cabdilqaadir musacige labadaa nin waa limada nine sifaha sharciga ee cabdilla sacad waafaqsan ku sharaxan cabdilla sacad 2009kii ayay go-aan gaadheen laba qodob baanay ka midoobeen labadii qodobba waa lagu guulaystay labadii qodob waxaa ka mid a
boqoliyo konton arday oo jaamacadda laga bixiyo oo dadka dibadda iyo dadka gudaha ka bixiyaan guddi 19 oo imkaaniye maxamed axmed aan ku joogno ayaa go'aanka beriga gaaray talabaadu waxay saami qaybsi wax la yiraah saami qaybsigi xilibaankii hore ee ku soo baxay wuxuu ahaa Cabdi Cali Yusuf imkaana waxaan doonaynaa inuu ku soo baxaan Cabdi Qadir Muuse Ciga iyo Cabdi Wahaab Sheekh Maxamed soo haleela waxa la eego la arkay markii lixle iyo fulula Allahu raxiisay Ibrahim Faarax Cabdi berigi iskarab yaaceen ay inaan kala oolay ulin jirayaan Maxamed Ciigi Samsam Anisa saddexdaas ay soo sharxay oo reerka u sharaxnaa waa la isla dhaco saddexdiiba isla dhaceen markay dhaceen baa la yiri aynu qaybsanno waxo saami aynu qaybsanno waxa naloo tuuray qoritoor Cabdalla Sacad saddex meelood buu bixiyay qaadanka saddexdii uu bixinayayba halkaa la dhigay qoritoor waxa la yiri qolo walaalba qori qaado in la yaraa horqaaso wuxuu helay deegaanka Abubakar Cali baa ku xigay oo wuxuu helay baarlamaanka waxa ku xigay lixda jilib oo reeder iyo reemoomin iyo reelaha soo deemaalatay lix jilib waxay heleen guurtida guurtidii dema taala imika berigii la weyday Cabdi Cali la dooranayay qolada in dhayalaha saamiga lahayd oo heshay Xuseen Sheekh Aadan baan doonayay inuu isa soo sharaxo Xuseen Sheekh Aadan adugu arrinkii uu ka cudur daartay wuxuu yihi tolkeen maadaama aynu 13 sanadood qolada in dhayalaha baarlamaanka ahayd uu Maxamed Muuse ahaa aynu siin qolada lixda jilib Cabdi Cali iyo Yuusuf Cabdi Hawse way isa soo sharaxay Cabdi Cali baa ku guuleystay Cabdi Cali waanu soo saarnay labadii nin ee garab cararay oo ka mid ahaa Aashuulec iyo Cabdimadoobe reerku ka tashaday waxa la yiri labada nin ee sifaha sharciiga ah ninka kaliya sifaha sharciiga ku sharxan hal la doorto sidii Cabdi Cali ku soo baxay toddoba sano imika joogay 8 sanadood buu joogay waxa weeyaan maanta doorashada maanta soo socotay isku lamaan awl lamaan muu jiri jirin labada nin ee isku lamaan ee Cabdi Qadir Muuse Ciga iyo uu ka mid ahaa Cabdi Wahaab Sheekh Maxamed soo haleela ayaa Cabdalla Sacad u sharxan sida sharcigaana ku sharxan qoraalkii baanu haynaa beriga la kala qortay kii dambe ee deegaanka musharaxii dambe beriga la weyd waa maqasheene qasgeeri ka taagna uu ku talaasilayna waanu haynaa sidaa la ajleed waxaanu idinka codsanayna in musharaxa la soo saaro isaga Cabdilqaadir muxuu ahaa Muuse Ciga Cabdi Wahaabna codkiisa waxa la siin doonaa nin kale oo ah muxuu ahaa Bah Gobaho aanu la shuraakownay oo geed deeble iyo anayo degmada gobolkan Gabile wajaale waanu soo marnay alay baday iyo masaqaana caraacarkana waa lagal marnay iyo tayse oonu sii mari doona haddii alla ilaah markaa Cabdi Wahaabna codkiisa waxa siinaya qolo Bah Gobaa oo deegaankoogii aanu soo marnay oo lagu kala bedelayo siyaasada waxba la isma siiyo waxba la kala iibsadaayo waxa la kala iibsadaa war anna waxaasan ku siinaya adna waxaasan siinaysa Cabdi Gobo waxayna geeyeen geed deeble waxayna geeyeen anayo waxayna geeyeen udaan waxaanu doonaynaa anagu inaanu halkan keeno 2000 cod baanu idiin haynaa bay yiraahdeen 2000 waa soo jeegareen marka halkan waxa la doonayaa wajaale inaanu keeno araarkana keeno iyo alay baday iyo tiisa marka intaasaan idiin sheegayaa waa mahadsantiin dadweynihiina la soo laweeyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay ahayd farxadda ugu weyn ee caraan arka ayaa dee ugu dhan qoladii nan martida dee een anigu waday anigu ree caraan arbaana waa caaqil maxamed jaamac xaliye marka waxa weeye sidaa cumar sheegay ayay hawshu tahay taariikhdana uga soo sheekeeyey dhammaanteenna waxa laynaga rabaa adeer waxa weeye waa la isbuntirsanaya maanta inaan gumeed baad noqonaysaan iyo waxaad noqonaysaan laankaab haddii maanta Cabdalla Sacad cidi ka soo bixi weydo laankaab baad noqonaysaa xafiisna aanad gelin marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad magaciina iyo nasabadiina iyo dadnimadiina iyo soomaalinimadiinaba aad dhowrtaan oo aynu halkan cid baa idinku timid baan u malaynaya ciddaa idinku timidna Cabdalla Sacad un bay ahayd Cabdalla Sacad garab cararayaana horu u go-ay tii xaqiiqda ahayd waa kuwa waraaqa haddaad doonaysaan haddaad kan doonaysaan dee wax weeye canaanina ma fiicna
guntigeen diisha la iskaga dhigo labada xildhibaan la soo saaro ayaanu doonaynaa idinkuna naga aqbala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمان اهلك وضياشا دلني يرادا علمادا طولك حالكان النوغو نمت يدقان كان وحان دوكو سلامينا دمان تين صلاة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن إلهي با مهدله nabad qab isku keenay dulka hadaan nabadi jirin cidina cid may gaadheen barwaaqaanu soo socon kari weyne labadii baan ka soo baxnay wa jaale waqtigana waa inaga isku nimid waa qadarka ilaahay laakiin nabad qab baan isku nimid alxamdulillaah ujeedadii iyo socdaalkaygu wuxuu daaranaa odayadii iyo cuqaashii guddidii baa ka warantay anaa hadhay looma hadlo waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina aadna soo dhoweyseen annaga iyo suldaanka na hogaaminayay aad iyo aad baanu iyo xildhibaanada xildhibaanada ninna waqtigiisa imika gabagabada yahay ninna uu imika bilaabayo oo midna baarlamaanka doonayo midna deegaanka waxa weeyaan hadday labeeni jirto dee labeentii hadduu horreeyey iyo hadday dambaysayba labeentii reerkii ka tirsan yihin waxa weeye waxaanu doonayno nu codsanayno tolnimo iyo ehelnimo iyo degaannimo baanu codsanayna waar inaynaan ku gumoobin halka goobtu ka dagaalamayso waxa lagu guntanaya waxa weeye hadday iyagu dhacaan laba shaqsi oo shaqo waayey bay noqonayaan laakiin haddaynu hadday sidaa ku tagaan iyagu waxa weeye hadday dhacaanna inagun baa dhacnay hadday foosaanna inagaa foosnay magaceenna weyaan waxa lagu dagaalamaya ma aha inaynu nidhaahno loo arko qof leeyahay isagaynu wuxuu doonaynaa war isagayna matalayaa sidaa inagu matalaya inaynu ku xoojino oynu maanta baa waxay taagan tahay dee meel adag bay maraysaa inaynu halkaa adagay marayso aynu xoojinay inagu oynan xoolo malaa kuma caawin karna ma filaya dadku imika xoolo isma siiye laakiin codkaasaa hiil oo dagaala oo rasaastii laysku ridayo maanta ka qaalisan kaa aynu ku dadaallo aada iyo aadna waan idinku mahadnaqayna hadalka intii nuxurkiisii waa la yidhi waayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad allah mahadleh marka labaadna dadka deegaanka nagu soo dhaweeyey sidaa fiican noo soo dhaweeyey na marti qaaday baanu aada ugu mahadnaqaya ku dheeraan maayo waxaa la idiin sheegayaa intii hore cumar baan idiin sheegay calaamadihiina waa laydisiin in codkiinu meel wada maro si qurux badan u maro si magacla u wada maro unbaa idii haboon dhammaanteedna inoo wada haboon wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wufdiga uu suldaanku hogaaminayo cuuqaasha iyo dadka deegaanka ah sida quruxda badan leh qiimaha lainoo soo dhoweeyey waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa horta ilaahay baa mahadleh, marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka ee aanu ka mid nahay oo aan anigu u sharaxanahay. Waxaan leeyahay sidaad noo soo dhoweyseen aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. anigu waxaan ahay cabdilqaadir musacige, musharaxa golaha wakiilada ee gobolka maroodi jeex ee xisbiga kulmiye ka sharaxan. calaamadayduna waa hududka, calaamadayduna waa hududka. Waxaynu u baahan nahay oo aan maanta noqonaya anigu dadkii ciddiidii mateli lahayd ee baahidiina iyo wixii aad tabaysaan iyo mustaqbalkiinaba ka turjumi lahaa inaan noqdo oon idinka si toosa idiin matalan u ba-ayn doonaya. Marka idinkana waxaan idinku codsanayaa inaad codkiina aad igu caawisaan si aynu mustaqbalkeenna iyo aayaheennaba uu noqdo mid ifaya. Runtii waxaa jira deegaanka baahiyo badan baa jira. Baahiyaha badan ciddii ka turjumi lahayd waa cidda horto golaha wakiilada idiin gasha. Marka waxaynu u baahan nahay maanta 15 sannadood aynu ka maqnayn golaha wakiilada
maanta waxaan u baahanahay oo inoo aad ugu baahanay inaynu helno xubin baarlamaanka inoo gasha inoonu matasha taasaan u baahanahay aniguna inaan idiin noqdo cidii idin matali lahayd anuu idinkaan idinka mid ahay idinkaan idinka soo dhex baxay idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad codkiina ugu hiilisaan deegaan ahaan reer ahaan qof ahaan iyo ehel ahaanba taasayn wax ku noqonaynaa taasay mustaqbalkeennuna mid taasayn aad iyo aad baad mahadsantihiin insha allah waxaan isku ognahay in 20 cisho ayaa ka haray 20 cisho cidda inaga maqanay inaad ogeysiisaan oo aad u sheegtaan calaamadeenaasi inay taa hududka tahay inay liiska kaafaraad baynu kaga jirnaa maxaaday xagga xisbiga kulmiye markaad tagto waxaynu kaga jirnaa qofka afaraad cabdilqaadir musacige calaamada hududkaabaad arki doontaa oo hududkii nebi saleemaan waa kii qoomkii saba loodhan jiray badbaadiyey insha allah inaguna waxaynu u baahannay in aynu ummadda reer soomaaliland oo dhan inaynu badbaadinno marka calaamadaas maad isku tallaab saaraysaan insha allah waxaynu noqon doonaa cidda ugu horeysa ee soo baxda sidaayo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alxamdulilahi rabbi alcaalamiin horta dhammaan waa salaamantiin wafdiga meesha yimid ee sultaanka hogaaminayo aqilada uqaasha dadweynaha meesha isugu yimidba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxa weeye kale eeminka la wadaa hadal badan looma baahnaa dadkaa shalay ninba halkan dar had joogay isaguna dee waa dhibtaa cabdilla sacad mubula saxaa waa wixii hore ee dadkaanu ku baaqanay laakiin cidda xaqiiqda ah ee meesha lasoo dhigay ee 3 sanoodbu ninkaasi xildhibaan usoo ahaa isagu 4 buu soo ahaa cabdiwahaabna raggii uga hadhay qaybtooda kani waa socotaa iminka ibraahim baa kamid a waxaa kamid a ina yaro iminka xalay naga noqdo isaguna kii dee markii dadka la muquliyo cabdicasiis ayaa kamid ahaa intuu uga tanaasisay weeyaan haa intaasi ba waxa uga tanaasisay cabdiwahaab ba uga tanaasisay iyaduna iyo cabdiqaadir waxa weeyaan markaasi iminka intaa meesha socotaana waa wada aaqil mele weeyaan iminka 7 aaqil ba malaa socda 2 sigayaala iyo odowaa inta halkaa joogtaa de waa wada aaqil waa wada aqladii haujeedada markaa ay sidaa tahay waxa weeyaan waxaa lanaga rabaa inuuna halka dadku tolku halkuu maro magacba la raadinaya magaca la raadinaya waxa weeyaan nin walba inuu qofkiisa meesha leeyahay ka muuqdo iyo la raadinaya markaa inaynu meeshaa ka muuqanno oo cidkeena aynu soo saarno inaan ku khasaarin oo inaan cid waxumeynaysa aynaan dabagelin cidda waxumeynaysa oo tolka baabiinaysa inaynaan dabagelin waayo ninka la kari waaye ee cabdilqaadir musaciga cidda loo sharaxno markaa inaynu si fiican intaana waynu sugaynay intaana horena waynu usii haynay ugaashiisna waynu usii haynay intaabana maantaana inoo kowoo imaadkeyga iyo socodkeygaya marka waxa weeyaan inaynu waaya sidaa aan u qaadanay marka horeba aan u haysanay inaynu maantana u dul qaadano cod maanta tolkaa magac codaho walaalkaas usoo adigu riday oon adduunkaa doonin oon qarashkaa doonin dee codka walaalkaa kaa waaya waa ayaan dara horta markay noqda dee magaciina adigaa kuleh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wabarakaatu horta waxaanu salaamaynaa wafdiga uu sultaan mowlid hogaaminayo sida qorax badan leh ee aad noogu timaadeen haa soo magare eed noogu timaadeen sida wanaagsan aad noogu timaadeen si aad noo soo buuqateen aad iyo aad baa idin mahadinaya waa in soo dhaweyna soo dhawaada talabaad horta arrinkani waan sugeynay waxaan ashkatana waa run laakiin waata waxaa ku jirtaa arrin yar oo wafdigeennani ka habsaamay intaasoo dhan baa la cararay intaasi ma la rogay intaa horta wafdigaa idinku horta habsaanka inaa yar horta qaat horta idinku talabaad dee haddii alla ka dhigo ninkani isaga waa la guddoomay waa mooday sheex cabdilqaadir muusaciga waanu guddoomay
قد كان وان سينينا كلابات كلابات نايساقنا وان سينينا عبد الوهاب وان سينينا سينا عاد نوغو بكتاننا كوالك هوري نوغو مي موغنو فياكو مي موغن فياكو مي موغن وهو موغتي يسوون إنه يسوون ما أنت مجالسين كروح حقة يسوون مشهم الله ناس هذه حال اللي قاعد يشيكون تلاقي شيء قوي هو توه توه هم هكذا سيران دبر ثنا قلها برا نقص وركسين يا عمر ونده كوه الله ده عمر بقفل كلمة ده عمر كوه الله هنا ونصود وينا ونقارن السلام عليكم شوتاك اضحك يرشتاقو مر امبان مرينيا هاي كعستاك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلطانك وفتي قرخ بدل لو سلام يا ددك اي يمدين ايه ديغك مركا عبد القادر موسى تايد او تايد او بارلمانكا لغو ناريسو او بارلمانكا عود كم بصيرينا هعر عرو بصيرينا السلام عليكم سلطان حلطة عران عركا عقاشا للي يرضى علم اودينكا حلبانكا عبد القادر موسى يا حلبان عبد علي يوسف وفتيغن انيغو سلطان مولود علي ابراهيم سبيسا اياهو غامينيي عاوا هداتيين تولكي عبد الله سعد يا عران عركه دغنا سيدا قروخدا بدن انو سو دويسين انو عسونتين لبد حلبان اسكو سيدكنا اد نوغا غودونتين وأنا دي كم هاد نقيا تلخي وبقول كي بقول وام هاد سنتهين وأقوم هاد سنتهين وأقوم هاد سنتهين ووحى إنه يدي كف ليني ووحى نقد حيي ووح ما أنت وحوي وطلمة تاريخ ذي جلسة عبد الله سعد باشرحن عبد القادر موسى عجية عبد الوهاب هذا العان عبد الله سعد بار عيا هرت يجو نمشى قوائب نغنيا وحى إنه بلنا عودكينا وحاكوه بسانيسان او طلماء او اي نسكوغ نهي اناد هدهد كا كوريدان عبدالغادر موسى عيقا تايد حلبان كا كلا سيدا بتي عايدين شاقي بدل كيسا عودكا نكلا بدلانا يقونا هرقيسي نوغا عودين يا غولاد الرير محمود اناقونا عودكا ديگان خالكان نخسيرين لابدان انو سكو سيدكان سيدا وعمر شاقي أياد الله شقين إنسان حفيسدي إن شاء الله ولا يدي فردونا كان بيكبا بلاب ميا وحويان نكا فرتشي حيسقرون عبد الله سعدة لكن وحويان وحو قرب مري حيركي النظامكي وحويان عبد القادر وحويان إنكاس وحويان عبد القادر ونا بكر عليا نكا كلي دي صوت سيارة ونا بكر عليا كا بكر عليا حيركي عبد الله سعد كفر يا باسين سنه دي لهيدا سدا سا انو بلنا او غودوتين حفله صح كعلي ان سدا سا انو بلنا سدا قروخدا بدن قيبها بدن نو دسو دويسين نو عسوتين وان دي كما حدن قيا حفلتنا سدا سا انو خيلنت هي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.